قد داس نروت لسا جماهير تمنحه اه لال دورتي اه لداريي اه كتاب كمري اه هوغان كنو اه وحي سو سارن رئيس السي ان كدبين تاس الاوغادو تاس الاوغادو وحو لغا هلي مايان وحي قبتين وحي قبتين وي وحي قران وحي قران وي وح ان لغا فيرسنين او لغا مشاورين oo aan laga wada hadlin oo aan la isla fahmin lama shaaciyo. Waxaad ogsoon tihiin oo rabaa halkan aan ka caddeeyo meeqa horgallo ahaa maanta SSC ku jira xabsidooda ku jira xisaab ma laha. Dad badan baa xilxiran oo horgal u xilxiran. Kuwa maalin lagueed Cabdiraxmaan Farole ka yimidaa xilxiran oo fidna loo soo diraya xilxiran yimaadeen guyaha loogu dhaco xilxiran. Anaa maanta idin caddeyhaya dadku kale dise oge anaa idiin sheegaya niman Farole soo diraa xataa xilxiran waa la ogsoon yahay SSC waad ogsoon tihiin horgalkii taalada yimid taalada shuhadada yimid isla diiqad gudaheed in taalo lagu midoobeeyo oo lidi balaayo weji midoob lahaa yimideen laga midoobeeyo weji midoobaha meesha loo yimid weji midoobihiina calar tagi tagi hadduu 104 ka mar xataa kama sameeyo hadduu kitaab la akhrisamaayo waayo 7 bilood dagaal socday ninkii halkaas ka soo qeel dhaamihay ee ayaantii bara saabka gobolka uu ka ahaa meesha jamaahirtii dhulkaas joogta siduu u galay qaybtii caafimaadka dad baa xataa waxay daraadis ugu tagay laas caanood uga haajiray ninkaas dartiis ninkaas daraadis daud walaal xamalad joogtaa in adeer xamalad joogtaa iska aamus in adeer xamalad joogtaa xamal markaa joogtaa wax qori ma kartide anaga hana qasid ka bax arimaha SSC finaha ku dhex abuur walaal uu ku sheegayo waa in cali yabo walaal xamalad joogtaa waxaad qori kartaa lama arko dadaad ku haysto la haysto aad u tahay oo xamal aad ku joogtaa dadka xamal doonaa hadli ma karaan arrimahan SSC annagaa idinkaaga fara dhuudhuuban annagaa contacta la sameyna fidnadaas hadda aad soo qoraysid walaalow ka bax ballaanka ilaahay ka bax SSC maamul dhiseen leeyihiin guddi ay dhisteen guddigooda ayagu ay dhisteen wax allaal waxa SSC ay go'aansadaan anigu raali ku lahaa waa ugu dambeyna maamulka SSC ugu dambeyna in la faragashto maahan in la docodocoyo maahan guddi baa la dhisay guddigaasaa hoggaanka loo dhiibay guddigaas waxay qoraan raali inuu saakan lahaa ayagaa loo soo doortay ayagaa ku biraysan anagana u kula biraysan lahay waxay jecel yihiin baa la jecel lahaa anagu waxay jecel yihiin ayaan la jecel lahaa daaya dadkaas ilaahay daaya dad waaweyn oo caqli u saaxiiba oo ciyaal ahayn weeye 44 qofood dad mas-uuliyiin waaye lasoo xulay kitaaba la marshay go'aankooda lama taqaan ayagaa iska leh ha laga daayo yaan la farafarayn waxay arrimaha gudaha yaa nin dan gaara wata iyo mid ujeedo wata oo raba inuu dadku isku diro walaalyo banaanka ilaahay laga maro annaga habeen iyo maalinba waxaan u taagannahay wax allaal wixii SSC ay rabto wax allaal wixii SSC rabto wax allaal wixii SSC ka go'aana wax allaal wixii soo qoraan mutafaq u yihiin inaan garab istaagno waa guddigeena talisaay go'aankii ay keenaan haddaan garabka lala qaban oo lala garaangirin yaa oo goolkii dhaliyaan geeska u laadaan waa sidaas waa guddigeena talisa waay waa guddigeena talisa waay waa ku biraysan lahay wax allaal waxay keenaan mutafaqa ku lahay saas markaa idin leeyahay marka saas markaa idin leeyahay ma rabo social mediaha in wixii jira caloosha inta laga soo jaro bannaanka la keeno oo aan bannaanka dhigno ma rabno ilma adeer yaalow soomaalidu waa war jeceshahay waxay rabaan ilaa far iyo suul inay ogaadaan
فرق الصور إني أقعدان وركز أصل كيس ما يجي قصوا بح وجد ذا وحلال إلهم على يربان وحنا وسوشيال ميديا واي سوشيال ميديا هلا وح كستل لقى مشي جو وح أول برا لقى مشي جو وح أول برا لقى مشي جو وحان إذن لا يهاي هل الكيجة عن كسر كوبا عن كسر قبل قبيها أردت إس إس سي أربعة ولا ريال وجود جا إس إس سي إلا دور تي وأنا إنسو صار عن كدم بينه يا لوعري يا لقى هذا الشين هل دي هنا محل أسوق قرتين هل دي هنا أنت تاس يضع دبا كدم بيا دبا كدم بيا تاس أربعة إن عروش ذي وح كوجي البنان كلا كانوا أنا أقول عروش وح كوجي البنان كلا كانوا رالي كمل واحد البن إذا الأكسون هاي يا أنك ور قبله وأن أقول هاي جديد اللي يطلعها قارك على قل لي هاي أي واحد هبون إن بتغى أنا أنا الكاس صلي جن الكاس أنا صلي جن بس هاس أنا روس وقولي وأن فيسبوك روس وقولي إس إس سي وادت سياسة له وادت دقن له وادت سر له وادت قرش له وادت فيكس له وادت متقانا دريو قود عن لغا قل دي كرين هدين دريو قود لغا قل داية سغال بلوت دغال كسودا هو مرة اسديب لهاي وحان لا يهاي وآن كا قد يقول سو ساري سيدا قد يهاي هلوقات سيدا قد يقول يهاي هلوقات أنا قول رالي نسان كان لهاي دوت كما قبنو هدان جماهير تن لهاي داية تفرارك يضعك هذاك يقوى عن وحبه وغير الرب إلي الدفق اسكد الآن داية أنا انت اسكد بها للدورتي لصوح لي أفرتني أفر وضيئة أو انت ماشي الدقن الدقن إيش السيد الدقن كم ككوبا أو لداري ما ملك أيقا لود يبتيا ما ملك أيقا عن رشقينه وحي ترأية سرانة عن سينه وحي وناقا وواناق وحي وحنا ترك الحالة ترى هدي قالان لبحن هدي الدقال كاس الوقر بستادي وحان ليه المعذي الرجال تفرارقة هي تهمدة هي شكيقة هل قد داي اسسي وعيقة وارو وعيقة ترى هل قد داي اسسي هل قد داي هقان بين ليهين هقان كعين ليهين عنك قدم بينه مدى قراء الجرى وقراء دراء هي متساسية دولة دور تاجرة انتوا متفقين وهشيس وحان هشيس لقاهين وان لقا باران دقين وان لقا تشنين نين تو رسول دي كرون سوقوني كراه مجرون وحا عد ارك انسان وهو عن تال لقا فريستي لقا مشاوري لقا ولا هلي ليستو سي اي اي اس اس سي قوان كيو كسوا بحا قوان لبقى فوضا مسلع فوضا قارك تاهر مجرد تاسل لقاهين وجمدوا بياشي تعالى تقرا وكواس قبلي الجماهير تهاي تعالى تجمدوا مش اسمع النبى ما النبى مش ينبى ما قرتين عد سي ان ادر انه والله هذا بلوك لو سو عيسى ولا لو سو عيسى ولا بلوك لو سو دغه تا وحان لي امرك الشعب كا اس اس سي او وان كاد غارتان انا ودا لا غار هو هولغلده oo darad uu soo diray ninka lahaayay muxuu ahaay faroole ee ay la saacad ku xilxilana kiis soo galay saas loo xiro kiis soo galay saas loo xiro saas loo xiro afis kruwaab dhamaado bakas afis waa dhamaade qof aan la soo bintaqaana muxuu ahaay aan soo galin intii dagaal uu socdeen ninka maanta lahaayay afis aan raba saacad ku raba afis waa dhamaade anuu kiis soo galay waxaan la madax laga toogto aan dilo أما هنا نعرف واح كلا مدري مش وحان لي هاي الجماهير تسبق لها في سنة وآن كودن عيجها الجاري ولا قلوا عيجها الجاري اسمق لها في سنة وحي رالي كويها أنا أقول رالي كلها وحي رالي كويها أنا رالي كلها تاهل وقادو وقام بالليين وقام كلها لقد بيه جان لفرفرين جان لفرفرين كداية اس اس سي ايضا قوان كده اسكره قدقة اي دورتين عيقا دورتي افرتني افرنين او مسؤولين هو حقرده اقوانيها ناي دورتين
go'aankii soo saaran waa go'aankeen iyagaa noo dhahay waxay noo dhaheen iyagaa noo yidhi annagu waa garab taagannahay waa ugu dambaynaa maamulkooda ayagaa xor u ah hadday dhahaan midigha loo seexdana midigaan u seexaynaa hadday dhahaan bidixa loo seexdana bidixaan u seexaynaa waxay nagu hagaan ayaan anagu diyaar u nahay waxaan leeyahay kuwa warxumatashiilka ahoo meelaha la wareegaayo waxna aana tarayn bannaanka ilaahay ha laga maro ssc ha laga maro dhexdooda iyaan tashwiish iyo baraayo la dhex gelin annagu say u dhahaan u socdan u socohaynaa istaaga dadan waa istaagaynaa fadhiisa dadan waa fadhiisaynaa galgasha dadan waa galgalahaynaa hoggaanka ayagaa iska leh waxay jecel yihiin oo hoggaankooda ay yihiin iyo sida ay ku rabaan anagu ku rabnaa hal shay aan ku khilaafayna anaga ssc shay kale ku khilaafi mayno ssc diinta ka baxa hadday dhahaan ka yeeli mayno diinta ka baxa hadday dhahaan ka yeeli mayno kaasaan ku khilaafaynaa mana dhahayaale diinta ka baxana dhihi ma ayaanba inta kale soomaal raalliyaan ku dhahay hoggaankooda toosan ayagaaba garaadadaaba culimmo ahoo mashaaqiiq ahoo culimmo ahoo ahluddiin ahoo ayagaaba diinta ka baxan lahayn laakiin waxa waaye sheega keliya aan ku khilaafi karno waa intaas mana dhihi doonaan mana dhihi doonan dad dhahana ma ahan oo diinta ka baxa dad dhahana ma ahan dadda dhihi doonana ma ahan ayagaaba culimmo ah inta kale soo mahan mutafaqun calayhi aan ku dhahay meesha noo jeeyaa taasa la ogaado waxaan rabaa intaas inaan ssc alutad ugu baxo waxaan rabaa inaan u soo galo waxay ogtihiin gobolka shabeelada dhexe waxaa ka socda dagaal dagaal baa ka socda aad iyo aad runtii u xun dagaalkaas wuxuu u dhexeeya laba beelood oo abgaar ah oo la kala yidhaahdo beesha cabdilla carooni iyo beesha maxamed muuse allah kala qaboojiyo allah kala qaboojiyo allah kala qaboojiyo runtii dagaalkaasu u dhexeeya labadaas beelood ee cabdilla carooni iyo maxamed muuse dagaalka ka socda ee shabeelada hoose ka socda ma dhex marin falastiin iyo yuhuud isdilree camal sida falastiin iyo yuhuud isdilayso oo kale xataa wax ka darraa ka dhacwahay meeshaas sagaal tuulo dabaa la qabatiyo guryihi waa laga qaxay waa la gubay sagaal tuugo waa la gubay saddex ceelna matoorkiina waa la gubay kuwa riyaga ahna riiga lagu riday wax dhaca maaha waa wax laga xumaado xasuuq aa ka socda xasuuq caruurtiia la gowracayaa islaamihii uurka lahaa ee la gowracayaa wax la dhaafaya ama la cafihayaaho ma jirto cunug yaroo sakiira hadduu yahay cabdilla calool waa la gowraca cunug yaroo sakiira hadduu yahay mataqaanaa maxamed muusena waa la gowraca islaan uurre la dhaafi maah odo waaye la dhaafi maah waxaa ka socda meeshaas wax aan la arag oo la maqalaa ka socda horta ilaahay kala qaboojiyo maanta waa maalin jimcaad ilaahay kala qaboojiyo waa dad soomaali waa walaalaha nagi waa dad islaam ilaahu kala qabooji colaadaas halkaas ka socota ee arxanxumada ah ilaahay kala qaboojiyo idinkuna faatixad u soo mara maanta waa maalin jimcaad inuu ilaahay kala qaboojiyo anigu waxaan leeyahay oon tala aan ku soo jeediha maanta nimankaas abgaar ee isdilaaya waxaa u roon meeshaas beligi hore waxaa joogay niman yahda shabaaba jooga shabaabkaa u roon intuu shabaab la joogay oo dhulkaas shabaab ka tirihaayay abgaal ku tuulaa iyo tuulo la gubaya ma jirin tuulo la gubaya ma jirin iyo abgaal isdilaaya iyo xasuuq ilmo la gowracaa ma jirin markii runta laga hadlo waa anigu runtaan ka hadlaa beer ma sheego waxaa waaye abgaal haddii laysaga dhex tago ayaga isdilaa laakiin tuulooyinkaasaad arkaysaanoo maanta la gubay
cunug yaroo shabaaba oo 17 jira oo shabaaba aa tuuladaas tuulo heblaay amerika ah tuulo ceelbaraf nimaa amerika ah oo cunug dhaleho 17 jira 17 jirkaas odayaasha hadda isdilaayo oo isku durdurihaya markay arkaan shib ay ahaayeen edebeel ahay edeb waxaa wataa serbi oo dhuxuma dhaleho serbi wataa asoo 17 jirada iyo 18 jirada iyo 6 jirada odayaasha inta quleeyo oo garaaco oo ay tumaan oo tuma asaga tuma ay leeyihiin dhigaalkeeyo waa yahay xaan qabadha aray xaan qabdha noo sheega waxaan qabla noo sheega adaa emiirkeen ah ay dhahayeen nimankaasu shabaabka oroon ha loo daayo shabaabkooda ha loo daayo odayaashooda aad arkaysaan wiil yaroo 17 jiraha xukumaayay ha la dhaafo maanta dhibaatada ka dhacday meeshaas 9 tuulo oo dad ku nool yihiin oo guryo ka dhisan yihiin inta basiin lagu daaray aa la gubay markaasaa ceelashii la dusay ceelashii ceel biyoodkii biyaha laga cabaayay oo xooluhu ka cabayan dadku cabayan yaa la dumiyey markaasaa xasuuqa odayaasha iyo islaamaha iyo caruurta iyo gabdhaha iyo wax la dhaafaya ma jiraan kufsiyaa ka daran iyo xoog ayaa ka daran idinku abgal isdilaa ma arkina abgal isdilaaya idinku weligeen ma arkina annaka aragnayn la weydiiya abgaal markay isdilaayaan oy qoryo soo qaataan waa ay rabaan inay isdilaan.